لطليها دنكا أمان كما دحوينها مامول كجوبلان جنرال عبد المهدي أياك هرلي عيدا مكا ترسان كوا أميسوم إلغو بدلاي كوا كالي وحاونا شغي إنسراكيشا إنتا إيجوغين مامول كاسي أي وحبا دنكا غابتين ديانا ذا مامول كيسا إساق عدن كالي سود ويهي عيدا مدى عصوب إلغو بدلاي كوا بحاي مانتا وحايا الحفلت لوسمي لبي أميسوم عبتي توبيا oo qaybna ay baxaysay qaybna ay imaraysay ayaa maamulka Jubaland ee waxay ku sagootiyeen qaarna qaar ku soo dhaweeyeen xafladan ee uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka koowaad mudane maxamuud sayid aadin iyo sarayaasha iyo saraakiisha ciidanka Jubaland ee ka soo qayb galeen iyo masuuliyiin kale oo fara badan oo Jubaland ee sida caadiga ah inta badanba waxa dhacda in munaasabad loo sameeyo sagootis ah ciidamada baxaya oo muddada ka shaqeynayay goobaha jubooyinka nagalaha u galayay oo ugu yaraan hal sano ka shaqeynayay si loogu muujiyo muddadii ay joogeen wada shaqeyntii iyo hawlihii la wada qabtay abaalmarinteedii loo sameeyo sagootis fiican iyo in kuwa cusub oo hadda imarayana loo soo dhaweeyo lagu soo dhaweeyo hawsha lagu soo dhaweeyo deegaanka lagu soo dhaweeyo barnaamijka Amazon iyo kan Jubaland oo ishuwan ka socda aagaan inay ka galaan kaalinkooda ay ka qaataan taasa muhiimadda ugu weyn oo maanta xafladan loo qabtay ayay ahayd nasiib wanaag si wanaagsan ayay xafladaasi u dhacday waxa hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka waxa la isdhaafsaday aaraa badan iyo maxay ahayd talooyin waxayna noqotay hawshii hore gunaaradkayna inaan sidaa ku sagootiro hawsha cusubna inaan dardar gelino waxaan hoosta ka xariiqnay oo maxay ahayd saraakiisha Jubaland iyo kuwa sare iyo kuwa Amazon Ethiopia ee joogay intaba xaflada la isla gartay in xilligan ay u baahan tahay ambaqaad hor leh ama laba kacleyn hor leh oo dhinaca amniga ah in la wada sameeyo oo la iska kaashado cadowga maxay ahayd muddoba ragaadiyay horumarka iyo maxay ahayd iyo wadajirkii deegaankan iyo deegaamada kale ee dowladda Soomaaliya baruntii dhibaato badan u geystay in la iska kaashado oo si wanaagsan maxay ahayd looga hawlgalo taas ayaa runtii muhiimadda ugu weyn oo si fiican saraakiisha aan isla amba qaadnay saraakiisha cusub iyo ciidanka cusub ee yimid markii ay sida caadiga ah luxoska wax luxos la yiraahdo jira laakiin markay luxoska ka baxaan oo soo dhaweynta iyo dagaankii iyo intaba ay dhamaystiranto waxaan isla garanay haddii Alla idmo inaan si fiican isula faltami doono si fiican la isu waafajin doono ay waajibaadyada kuwa Amazon iyo kuwa Jubaland iyo asana intaba looga hawlgali doono taasaana muhiimadda ugu weyn oo hadda xafladda aanu sameynay ayay ahayd waan runtii anagu Jubaland ahaana waa ku faraxsanahay in ciidamadii muddana la hawlgaleena si nabadgelyo ah ay ku baxaan kuwa kalena aan ku soo dhaweyno si nabadgelyo ah inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ku sugan ciidamo ku hawlgala magaca Amazon ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya محمد ديخ راديو هي اس تي في يا سيتي مقديشو.